marka la dhaleelayo xisbiyada Soomaaliland waxa la yiraahdaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel bay u badan yihiin oo kolba gudoomiye cidu noqdo ama musharax cidu noqdo ayuba taageerayaashuna u bataan een sidee la isu waafajinay marka ay u hirgelaysaa in deegaan kale uu doorto murashax deegaan kale oo maxaa la yiraahdaa een madaxweyne uu doorto oo aan u dooranin markaasi murashaxii deegaankiisa kasoo jeeday oo halka lagaga awood badnaadaba een tusaale ahaan marka Gabeel oo kale hadii murashax ka yimi Burco uu kaga awood bato een murashaxii Gabeel habkaasi goormay imanaya runtina jaxo marka laga hadlayo wadankeena nidaamkan cusub aynu qaadanay bulshadeenu hadda ay ku dhaqanto sidaan kuu sheegay waa soo galooti waa wax ku soo biiray saas awoodeed in ay dadku maxay ahaytay nidaamkan qaataan waxa keenaya oo jiidanaya dhaqankii asalka ay u lahaayeen iyo nidaamkii ay asalka u lahaayeen ay u dhisnaayeen ayaa qaadanaya ummadda hadii goor dadka Soomaalidu guud ahaan waa dad u nool collectively waa dad u nool in maxay ahaytay dad tol ah ayay u nool yihiin marka qofku danta tolka ayuu qofku u shaqeeyaa qofku danta qofka uma shaqeeyo yacni waxa weeyaan dadku kama fikiri karaan baahidooda aasaasiga ee qofeed caafimaadkaaga waxbarashadaada qof ahaan maxaa kaa soo gaaraya kama fikiri karaan waxay ka fikirayaan maxay tahay sharafta iyo magaca ay haybta ay wadaagaan ay leeyihiin taas waana asalkii hore iyo dhaqankii hore lahayn tay u dhintaan waa iyada tay u dagaalamaan waa iyada tay u burburiyaan waa iyada mararka qaarkood waxay ka horeysaa inay diinta ka hormariyaan marka nidaamkaasi waa nidaam dadka Soomaalidu ay ku noolaayeen islaamka ka hor iyo islaamka kadibba in muddo 20 sanadood ama 30 sanadood nidaamkaasi uu nidaam cusub oo hadda soo galay la dagaalama waa wax aad u adag inay dadku si sahlan u fahmaana waa wax adag marka noloshan iminka sababta dadkan maxay tahay hadii goor ka hadlaya nabadda ka hadlaya iyo doorashooyinkan isku sidkaya ama maxay tahay ka hadlaya waa sababtay fahmi kari laayihiin dadkani waxay fahmi kari waayeen hanaankan cusub hadii qofkani uu dareemi lahaa noloshiisa wax ka bedel darood kasta cusub oo timaada marka ay ama wasiir kasta oo cusub oo meel la geeya wasaaradda wuxuu geynayaa oo dadka ka shaqaalaysiinaya waa dadka haybtiisa madaxweynuhu resourceka wuxuu siinayaa dadka haybtiisa dadka halgamaya dagaalamaya dadka iman doona kuwa kasii dambeeya iman doona iyo kuwa kasii dambeeya iman doonaaba dhammaantood waxay u halgami doonaan waa markoodii marka ma imanayso ilaa laga guuro maxay haytay idolojigan oo kii asalka ahaa lagu noqdo oo la yidhaahdo maanta dimuqraadigan inama dhiqi karo dastuurkan iyo xeerarkan ay samaysanaa inama dhiqi karo nolosheenii reer guuraag ahayd iyo dhaqankii reer guuraag ahaa iyo habkeenu u noolay inaynu dib ugu noqono waa hab ay ku kala badbaadi karaan waayo kaasi wanaagsan bay fahmi karaan qodobka labaad waxa weeye in wacyiga bulshada kor loo qaado wacyiga bulshada in kor loo qaado oo wacyiga bulshada marka kor loo qaado ee qofku uu fahmo isaga oo jooga baki inuu dooran karo qof ka soo baxay eelaf weyn oo uu arko dantiisu inay ku jirto qofka deegaanka ka soo baxay inuu dantiisa iyo maxay tahay qof ahaaneed iyo deegaan ahaaneed wax ka qabanayo markaas ay nolosha marka wacyigaas wuxuu ku iman karaa in waxbarashada maxay tahay la kobciyo in maxay tahay kor loo qaado wacyiga dadka hadday noqoto hab suugaaneed hab idaacadeed hab qoraal iyo hab maxay tahay waxbarashada muddo koobanna ma noqonaysa waa muddo dheer ayaa inta badan dhaqankaasi ku guura.